ta Soomaaliya inamada joogay ka xabar ka taliya waxay ilowsan yihiin ama dhalinyarnimada ha qaado ama iseediyada ka ahaato shalay laba sano ka hor ama saddex sano ka hor wiilka iminka norwegian ka ra-iisul wasaarihi isagoo qaxooti ah ayuu hargeysa hay-ad yaroo in jooga shaqeynaya abaalaada abaalaada isagoo hargeysa qaxooti ku jooga xabar jooga kar waayey ayaa maalintii rima gacmeed qoola ajnabi ciidan ay ilaalinayaan ku doorteen ayuuni soomaaliland barbaraan xukumaada laga tali maayo caqliga caynkaas wuxuu jawaabi maayo horaan uga hadlo ku dheeraan maayo wixii uu yidhi iyo waxay u baarlamaankiisu baaskareeyey waxaa laga rabaa meesha uu la tagay uga hirgelinaya waa nafti hafar bay ula jira qolada gabeeda anigu nafti hafar noqon maayo kisbaaya xawr waa ka taliya odhan maayo saamaawtay karo isna waa ila mid oo ma iman kara halkan taasi xamar joogaa isu wada geeyo iyagoo og wixii la dhex maray iyagoo og dadka wixii gaaray hadday dhibashan tahay iyo hadday burbur tahay iyo hadday magaalo la dumiyo tahay iyadoo tii raadkeedu qoyn yahay oo dadkii geystay iyo kuwii loo geystayba ay nool yihiin oo walaaltinimo laga doortay maanta inay idhaahdaan dhafoortaabashadaas mid loo fadhiyey mid sugayay may ahayn waa si aqoonto waxaa ka daran oo ay moogayeen qolada muqdisho isu wada geeyo soddonkii sane inu gubanahayd aynu isku jirreen isku dowladahay iyo tobankii sane halganka iyo dibadaxa iyo barakaca iyo jabka lahaa waxay moogyihiin inay ka daran tahay oy ka culays badan tahay oy ka khasaaro badan tahay 2019kii marka laga soo bilaabay ilaa maanta 72 sano dhibta ay u geysteen Soomaaliland iyo khasaaraha ay u geysteen inuu ka wen yahay intii afweyneeyay kuwii ka horreeyay inuu geysteen waxay ku tusheen dhammaantood ilaa maalintii u horreysay dowlad aas la yidhaahdo waa loo magacaabaya Jabuuti carta maalintii laga bilaabo ilaa taa u dambeysay farmaajo waxay tala aduun moodeen anigu waan gulanayaa aniga gurigaygu wuu ololayaa adna dabkayna soo kor war walaalo kaagana aan kula baktiyo ana dabka ay soo gelin baan uga taaglaa caalamka war kale maxaa doonaysaa may dhahdaan horumar may dhahdaan nabad baan doonaynaa qorshe ma keenaan Soomaaliland iyo guud mid baanu hayaa maqlayna Soomaaliland inagana ilaa maalintii u horreysay nu soo galnay Cabdiraxmaan Cali Axmed Cali oo madaxweynaha ilaa maanta waxaynu taagannahay waxaanu ogol lahay waa walaalahay nabadaha ku noolaadeen waanu wada hadli doonaa weliba waxaan ugu daraa maanta waynu itaane markay wax noqdaan ee dowlad dhistaan ayaanu garami doonaa balamada caqli soo geli ahmed isbidaariyey horta nimankaas waa kuwa ilaahay ha u gargaaro ilaahay caqlinaa siiyo inagana shirkada hayna loo geliyo ka warwarmayno dhibaato ay noola yimaadaan dadka aan aqoon ee ajnabiga ah iyo wareerinayaale ka warwarmayno waxaanu si caalamka u cadaynaynaa in uu soconayo heshiiska dbweb inuu soconayo kambeyska inaanu qaar kale la gelno